damaanad waxaan ku cusaynaa horta ninkaas dislaagin la doho dislaagin la doho abwaanimo on qiimeyno ahay horta shaarka waa ka dhacay lugaana dhiiqa loo galshay hadii aadan ka bixin raali gelin waxa aad sameysay intaan ay ka badanaan ku soo gudbi doonaa soo marka waxa ku leeyahay walaalkiigu waa khald doontay khaladkaaga raali gelin soo bixi kulliyadada kugu xiran follow-na ku ah dadka inta follow ku ahna boqolkiiba sideetan hadii la dhaho dhalinyarada South Africa ku jirto oo followers ku ah waana dareemi kartaa adigana waxaa ka sheegtay follow back hadii dhahan waa dareemi kartaa naftigaaga shamsiga oo kusoo gaara waana iska dareemaysaa followgaaga ka dareema hadii aad apologize ka bixi weyso anta waxaan rabnaa anagu ah dhalinyarta ganacsiga South Africa inaan halkaani jawaab waafi aan ka siino nin lagu magacaabo Abwaan Sharlawe Abwaanku waxaan ahayn dhalinyarta ku xiran oo beejiisa fiirsato laakiin wuxuu sameeyay wax la yiraahdo shiiqi loo sheeko xumeeyay meel uu soo fadhiistay asigoon xaaladda aan ka socon South Africa iyo waxyaabaha South Africa jiraasan ogeyn ayuu wuxuu iska soo jaray South Africa waa meel limatay waa meel hoogtay marka waxaan leenahay abwaane baasha waa kaasin birraqatee waxaan ka codsanaynaa inaad South Africa dhalinyarada joogto ka ganacsato inaad raali gelin buuxda siisid marka wax kaa leysidna waxaa la rabaa waxaad aqoon u leedahay ama meel aad tagtay inaad ka faalleysid laakiin waxaadan aqaanin ama aadan tegin in dad inay ku sheekeeyaan adina iska siisha ku xumaysid waa laga fiican yahay waxaan kaa sugaynaa raali gelin haddii aad raali gelin sii bixi weysidna South Africa dhalinyarta joogto waa dadku ugu badan oo social media isticmaala hadaanan aan koowaad naqan labaad waanahay marka dislaaga ku yaqaan hadaadan waxa waa raali gelin aan soo bixin waxaan halkan ugu gudbinayaa jawaab abwaan sharwadan leh sharlaawa ma dhahayna sharwadan leh horta Soomaalidu waxay tiraahdaan imaan dhul marin dhahay ma laha abwaan sharwada horta wuxuu ku yaqaanaa magaalada uu ku yaqaanaa Nairobi Muqdisho ku yaqaanaa horta dhul dhan uu ku yaqaanaa waddankan aan joogno South Africa qaasatan magaalo xeebeed Cape Town laba caasimad ay leedahay caasimada koowaad waa Cape Town Center tan labaad waa meesha ay Soomaalida ku nooshahay Belleville ee loo yaqaano Muqdisho Center loo yaqaano waxaa dhacday Soomaalida kala markay tagaan qurbaha ay tagaan malahan South Africa malahan meel lagu magacaabo kuwa waxa ogaataa ama dadka weydii haddaan aqoon u leeyahay dadka warbixinta ku siiyeen si qaldan ay kugu siiyeen waxa weydiisa dadka yaqaana weydii inta Belleville la yiraahdo waxa loo yaqaana Somali Town la yiraahdo waxa jirto iyadana geeskan ka bilaabo kulli video aan ku soo gudbi doonaa waxa iskale waa hanti Soomaaliyeed guriga hadda aan ku jirno anaga aan kaala hadlayna maanta waa hanti Soomaaliyeed guriga anaga soo horjeedo ilaa geeska gees waa hanti Soomaaliyeed ay Soomaali leedahay hadii lagu soo gudbi jiray Soomaalida waa la dilaa kaliya dhinacaas lagaa soo gudbi jiray waxaa la rabaa horta abwaanu inaad weydiiso ayay ahayd horta Soomaalida meesha joogto bal maxay yihiin maxay qabtaan maxay kala yihiin waxaan leenahay dad jaamiciyiin ah oo ka qalinjabiyeen waddankan ka qalinjabiyeen waxaan leenahay dad ganacsata oo isku dhex jiro ganacsata waaweyn iyo ganacsata hoos kuwa waxaa sameeyeen import export Soomaali sameysa ayaa inta joogto waxaan leenahay dad hadda inta ka dhoofiyaan qudaarta aad Soomaaliya ku arkayso oo quruxda badan oo meesha ku arkayso Soomaaliya inta ka qaado xaggay geysa marka nin dhul marin dhaaya ma lahana la yiri waxaan ka codsanaynaa teeda kale Soomaalida waxay gadaa tiri xashiishay gadaa nin oo horta nin weynan ku heysan jirna laakiin social media qof ku raagtay weynan ma lahan fuse-ka iyo laagta meel xun kaa gashay dib isugu laabo baaritaan sameey intana waa kugu casuumaynaa waxaana ka codsanayaa Soomaalida dhammaantood waxaan ka codsanayaa horta ninkaas dislaagin la dhaho dislaagin la dhaho abwaanimo on qiimeyno ahay horta shaarka waa ka dhacay lugaana dhiiqa loo galshay hadii aadan ka bixin raali gelin waxa aad sameysay intaan ka badanaan ku soo gudbi doonaa waxaana ogaataa Soomaalida South Africa ku nool qurbaha dadka ugu badan ee lacagta ku bixiyo waddanka ayaan inana magacaygu ah Yuusuf Xasan Muuc waxaan joogaa Cape Town gaar ahaan Belleville
waxaan horta leenahay meesha waxaan waxa ganacsada kunaan raashin aad gaadna fad in sharlaw ina horta qof walaalka meel horta lagu dhimin ma jirto meesha anaga waxa gaadna waxa raashin iyo wixii laga jiray meel horta sigaar lagu gaadin ma jirto ganacsi siis bana wax walba wal gada laakiin hadda irso qof Soomaali ah oo qamar gadaayo oo waa sheeg kartaa sheeg haddii ka sii sidoo inaas noo soo sheegta am fiido qof u dirsay ig soo duubani ig soo jawaab waxa ku leeyahay horta niyo meel lagu dhimin horta ma jirto mid kale ku leeyahay South African dadka joogaan huligada lama jir ilaa hadda waa la joogaa waan dhita waa lu nool yahay waa lu dhala waa lu tarma mid kale adduunka oo dhan waa lu wada dhinta والله احنا هنا انا اسمي سمير عبد الرحمن في كيب تاون بقالي 25 سنه اشتغل هنا مع الصوماليين ناس كويسين جدا والله ما في مشكله كلهم ناس كويسين طيبين والله ومستأمين الصلاه والصوم والحج ناس تعرف الله بجد يعني ونشكرهم والحمد لله الله يجعل البيزنس بيننا وبينهم العمر الطويل ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم انا جو مجعي ابشر عاده حمر عاده كونول دالكا ساوث افريكا qasatan cape town waxaan rabaa inaan u jawaabo wiilaba jawaab waafi ah inaan siiyo walaalkay sharlaawe ma rabaan inaan caay iyo aflagaadi iyo waxyaabo kale ahooda aan u soo mariyo laakiin waxaan rabaa warka xaqiiqadiisa iyo jawaabtiisa inaan siiyo tan rabo waxa ah wuxuu u dhahay sharlaawe South Africa dhalinyarada ka shaqeysato shaqada laga shaqeeyo uu ka hadlay wuxuu sheegay inaan gadno qamri waxaan rabaa inaan horta hal su'aal aan weydiiyo asaga sharlaawe waxaan leeyahay abwaankay kulli abwaano isku sheegay waxaan rabaa inaan weydiiyo horta wili ma imaaday South Africa sheeka looga sheekiyay haddii ahayd hadda aniga ayaa runta u sheegaya asaga aniga ay jeedo dadka 2013 soo galay markaan soo galay waxba ma haystay wax dhaqaale aan haystay balse 2000 oo shilin Soomaaliga ah oo shartka lagu dheelo anagoona awoodina soo baxna kulli waa la soo diiqana tahriib la soo wada aaday alxamdulillaah maanta 10 years way 10 sano ka soo wareegtay masha Allah noloshaydu wax badan iska bedelay horumar badan aan sameeyay waalidkii waa kaafiyay alxamdulillaah noloshaydu waa kaafiyay beenta oo naga sheegay ma aha inuu anaga bas ayna effect gareynayso oo waxyaalo inaga soo gaareysa laakiin inta sano aan lacagta aan direyne idmeenis waxay u dhigantaa inaan waalidkiin waxaan siinaynay lacag xaraan ah taasna cadeyn buuxda laga rabaa maxaa la Soomaaliya ku nool waayo ma Soomaaliya joogo maxkamaddu ku gurigara arintaas aniga dad kulli dad lagu soo abaabshay kutubka oo quraanka diinta islaamka lagu soo koraysho wixii xaraan wixii xaraam xalaal waa kala naqaanaa wixii beeca la gidi karo waxaan la gidi karin waa kala naqaanaa marka inuu iska yiraa qamriyan gadaan iyo xashiishay gadaan waa ku ceeb taasna waxaa laga rabaa qodob weyn inuu meel soo saaro oo cadeyn oo la imaado oo toos ah tan horumarka taasan go'o kale ugu soo gudbay tan kale ta oo ah inuu dadka Soomaalida oo South Africa ka shaqeysato oo ku tilmaamay in ay yihiin in dad oo wasaq ah qubeysan meel liidata seexado nool xun haysto nool xuma haysto taasna aniga ahaan aniga adiga hadda dadina iska fiirsho kulli oo dareemi kartaa qaabka ah iyo qaabka adiga ah sharlaawe markaa waxaan dhiyalaha markaa abwaano isku sheegtay markaa hadlayso hadalkaaga inuu qiimo yeesho bulshada hadalka aad gudbinayso maadaama famous tahay waxaa la rabaa inaa inta aadan social media aadan soo gelin ka hor aa miisaanto kala dhigto wixii macquula aad soo gudbiso wax birro kugu soo noqonaayo ku effect gareynaayo noloshaada wax gaarsiinaayo adiga dhibaato ku keenayo lala ma hor imaada dadka dad badan aan dhageysanayo waalidkiina dhageysanayo dad naga waweyn dhageysanayo siyaasadii dadkii siyaasadda ku jira dhageysanayo marka waxaan ka rabaa
انت اودن سوشيال ميديا وحبا او سو دغين انو جيغاريو